halkan oo xarunta madaxtooyada maamulka ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyay kulan wada jir ah oo ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Xildhibaan Siraaj Sheikh Saaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ujeedka kulankan wuxuu ahaa sidii xabad joojin loo kala dhexdhigi lahaa milishiyada beledyada dhowaan ku dagaalamay deegaanada Waqooyi Galbeed ee magaalada Beledweyne, waxaana waxgaradka labada milishiya beelood oo ka hadlay shirka ay qaateen xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqangasha deegaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo ay ku dagaalameen labada milishiya beelood. Ugu horeyn furitaanka shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoo waxgaradka labada milishiya beelood ugu baaqay in ay qaataan nabadda. Waxbaa naga hallaabay Ilaahay hanoo suubiyo. Waxaan rabaa horta heshiis, haddii la yidhaahdo marka heshiis la yidhaahdo, erayga heshiis la yidhaahdo ma aha wax qof kasta raali geliya. Dacaraa la liqayaa, dacar wax aada u qaraar inaad liqdo ayaa maslaxa lagu gaari karaa. Dowlad dhexe haddaan dad naga jiri waa kana waa joogaa, isteed haddii dad naga jirina waa joogaa. Qolo danboon noo maqanoon sugaynaa ma jirto. Walaalahayo waxaan iga dardaarana oo aan codsanayaa oo aan u baahanahay maanta in layga yeelo meesha aan joognaa, meesha aan joogi lahayn maaha. Baasha waxaan rabaa in la geeyo meesha ay ku nagaan lahayd. Nin raga gogoshiis waa nabad, nabad baasha in la geeyaan soo jeedinayaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka labada milishiya beelood oo ka hadlaya xabad joojinta ay qaateen. Haddiin makana nahay waa qaadanay xabad joojintaas, nabaddaas Ilaahay kheyr ka siiyo dadkaan inoo yimid oo budhigaha noo ahaay, Ilaahay kheyr ka siiyo. Haddaan makana nahayna waa qaadanay. Anigoo ah magacayga Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax, kuna hadlaya afka beesha jeele, waxaan ballan qaadaynaa wax allaale wixii dhacay shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaydaankaas waa nagu dhaceen, waana naga dhaceen, kugu dhacday, kaa dhacday, nagu dhacday labadaynaba. Waxaan leenahay Ilaahay shaydaankaasa naga dhex bixiyo. Waxaan ballan qaadaynaa xabad joojintaas, waxaan ballan qaadaynaa nabad inaan u gudubno, waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo guddiga dhexdhexaanka oo noo soo jeediyana inaan u hoggaansanno. Aada waxaan u jeclahay walaalaha noo yimid inayna raalli geliyaan nabadgelyo noogu baaqay, in aan raalli ka nahay nabadgelyada ay noo keeneen waa qaadanay, xabad joojintiina waa qaadanay inay joojinno. Marka waxaan u malaynaa waxaad soo joodiseen wixii ugu qiimaha badnaay oo yaalay oo maxaan ku rahaaye lagu tahajubsanaay ayaantaan taagnay ood adinka keenteen oo maxaan ku rahaaye xabad joojinta ahayd tii ayada ahayd saad u keenteen oo loo qaatay, haddana waa ugu baaqaynaa xabad joojinta ayada ahayd. Xabad joojintii adinka aad keenteen dhanka jijeela, insha allahu ilaahay idimkiis hadday gacan ahayd, haddii afka laga hadlay annaga waa joojinna xabadda ayada ahayd. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Xildhibaan Siraaj Sheikh Saaq ayaa bogaadiyey wadahadalladii ay horey u fureen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle kuna aadan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ee dhowaan ka dhacay deegaana dhaca galbeedka Waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noo suurageliyey in goobtan aad u jeedaan ay labadii beelood ee walaalaha ahaa, xigtada ee xigaalaha ahaa, maalmahan shaydaanku uu ka adeegtay ee magaalada Beledweyne gudaheeda ay dagaaladii ayaan darada ahay ku dhex marayeen, in maanta ay noo suuro gashay wadahadal saaki bilowday in ay labadii beeloodba isku waafaqeen in muxuu ahaaye xabadina ay joojiyaan, wadahadalladii iyo dib u heshiisiintiina ay qaataan, una gudbaan qaabkii ay ku wada hadli lahaayeen wixii dhacay ee kaga wada hadli lahaayeen ay qaateen. Hadduu Ilaahay yiraahdo ma raba inaan war badan ka dhaho, aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee wadahadallo kadib maanta qaatay muxuu ahaaye xabad joojin iyo furihii looga talagalay wadahadalka qaatay oo ehelkoodina nabad ugu baaqaayo. Aad ayaan u soo dhaweynayaa. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, Raadiyo iyo TV-ga Shabeelle.
magaalada Baladweyn. Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.